Jeg kunne han donere en af en af kitab, så man har en og har en mærke til mig, man har en Eurasian Back Migration. Hvad Eurasian og sådan noget, der er kurderne igen, og Afrika der så gale, og det er Afrika der simpelthen er kurderne igen. Men kan hvad kurderne, hvad har en det der dan og hvad har lugushe gale, der er mærke til mig, Hamirik teori, der er mærke til mig, der er en, mor kurderne kusushe kiri, der er mærke til mig, hvad har en, hvad har en klagibien. Der er en mærke til mig, hvad har en kenyo. نيجرو غني وحابيو كل قايبين قارب بايلا مر كده بقى يكون دريان يعني مارك تما محي هيدن مونغولي يندن واحد اندايرتي وحا مس مر كيقول سيبا الورانيا وحاو كل قايبين بهاد مارك تما مدو يعدان وحا واحد سمي بقى الورانيا وضت كي مرايكن كي ميلها مارك تما محي هيدن يوروبيان كي بس سمي بقى الورانيا وحا الورانيا و انجلو ساكسن بقى الورانيا و جرمانيك ايا وحا سمي بقى الورانيا مركز waxaa lagu odhanayaa waxani waxay arkeen baa lagu odhanayaa 1800-dii waxaan ayay waxaan sameeyeen baa lagu odhanayaa markii ay tageen baa lagu odhanayaa maxaydeen masar bay tageen waxay arkeen buuraha faraacuntii waxa ay arkeen way yaabeenoo napoleon baa galay baa lagu odhanayaa markaa bay yaabeen ayaa sameeyay buuraha noo markaa bay suuradii bay arkeen suurada afrikaan ahayn markaa bay jiraheen mu wixii dadkii aan adoonsanayba waxaan sameeyay ayay yiraahdeen baa lagu odhanayaa markaa bay sameeyeen baa lagu odhanayaa alufin maaragta ma qoomiyadahan kala gadisay maaragta ma ay soo saareen baa lagu odhanayaa ama xamirid keni iyo maaragta ma caucasian keni iyo maxayda negroid keni waxaan markaa bay soo saareen baa lagu odhanayaa markii hore waxay isticmaaliyeen baa lagu odhanayaa waxaan way sii jirtay baa lagu odhanayaa koor markii day ayaa doontana ay ka gurteen maaragta ma afrikada galbeed ayaa lagu odhanayaa mise markaaba ayayba ayaa lagu odhanayaa ay adduunka ay ku faafiyeen ay gaarsiin baa lagu odhanayaa ay sameeyeen baa lagu odhanayaa dadka dad ay dad kale kala qaybiyeen baa lagu odhanayaa markaas kani imka xaggan waxaan soo dhigay baa lagu oranayaa kani waxa weeyaan waa mid afrikaan afrikaanta meelahan ku sheekaysta afrikaanka maraykanka madowe ee maaragta maaha ku sheekaysta marka isagu wuxuu ku leeyahay maaragta maaha yuhuuddii hore waxay ahaayeen buu ku leeyahay maaragta maaha afrikaankan mid madowe maahada afrikada galbeed oo wuxuu soo adeegsanayaa maaragta maaha wixii cadaankii meelaha qoray cadaankan waxa qoray waxay ahaayeen baa jesuit bay ahaayeen baa lagu oranayaa waa wixii makiniisadihii waxay ka shaqeynayeen baa lagu oranayaa maaragta maaha ee bugug qorqoray taariikhdii waxa ayaa waxaan qoraya baa lagu oranayaa oo wuxuuga inta ugu bartanay waxay ahaayeen baa lagu oranayaa amba wixii waxaa beraya waxaan bay ahaayeen masiixiyiinta lagu oranaya marka xaggan kaabuu soo adeegsanayay wuxuu tegay maxaa beytulmaqdis dhulkaabuu tago dadkii buu soo arkay buu kuleeyo dadki markaabuu yidhi waxaa dadkan waa iska dhal buu yidhi waxaa dhalay buu yidhi maaragta maa waa dad caucasian oo annaka oo kale ah ayuu sheegay oo markuu isagaysa sheegay uu kuleeyaa iyo dad maxayda afrikaan min mudow ayaa dhalay oo negroida ayaa dhalay marka waxaan waa iska dhal buu kuodhanayaa waa furuuq oo kale waxa weya mulatos ayuu ku odhanayaa marka markuu kuleeyahay xaggan maaragta maaha maxaydeen asiatica asiatica uma jeedo kuwa maaragta maaha bariga dhexe war maxa indheerta kale u jeedaan nan dadkan maaragta maaha indheerta way garanayaan indheerta waxa weya waa indheerta waxay kusoo qodeen baa lagu odhanayaa maaragta maaha tareenkii waxa ayay dhiseen baa lagu odhanayaa indheerta way isla socdeen baa lagu odhanayaa waxa maraykanka dhisay baa lagu odhanayaa tareenkii waxaas baa lagu odhanayaa maaragta ma waa indheerta marka dadkan indheerta way garanayeen baa lagu odhanayaa marka waxaan xaggan u jeedo ha moodinin in u jeedo maaragta maa dadkan bariga dhexe asiatic lama yidhaha dadkan waxaa la yidhaha waa bariga dhexe baa la yidhaha way garanayaan waxaan asiatic wuxuu u jeeda waxaa asia oo dhan buu u jeedaa maaragta maa inay iyaku ay dhaleen ayuu u jeedaa marka afrikaankan madow maaragta maa isku sheegay madowga kelmadda madowga isticmaala maaragta maaha amba suuradda madowga maaragta maa isticmaala badiya haddii aad wadiisadu ku tiraahda waa dadkan waxa weyn waa dadka ugaarsatad maaragta maa koonfurta afrika dadkan way qariyaan saan soo sheegay boqol jeer baan soo sheegay waxaan dadkan kama hadlaan dadkan way qariyaan waayo dadku waxaan weya jirkoogu maaragta maa waa jir cad weeyaan oo maxay ahaydeen cadaana ma odhan karayaan dadkan waan madow ama uma yeedhi karayaan black jirku waa cadyahay marka dadkan way qariyaan kama sheekayaan maaragta maa afrikaankan madowga maxaynama galbeedka waxaan maaragta maaha dhukan maaragta maaha galbeedka ama kun ay addoommadan maaragta maa maraykanku laga guray ka yimidka waxaan kama sheekayan way qariyaan marka waxani waxaa lagu odhanayaa waxaan maaha cadaanka qariya dadkan oo kama sheekayaan waayo dadkan waxa weyn waa dadkii ugu horreeyey maaragta maa ayaa lagu odhanaya xataa laba meelood ba isla tartamaysay baa lagu odhanaya waa koonfurta afrikada iyo maxaynin ethiopia dhulkaas ayaa lagu odhanaya waxaa qaaday baa lagu odhanayaa meeshaase koonfurta afrika waxa adduunka inta ugu badan laga yimiday baa lagu odhanaya waa dadkan baa lagu odhanaya marka intii wixii ethiopia ka tegay meelaha waxay hoostay mareen baa lagu odhanaya waxaa dhulkaas maaragta maa afroog waaweynay waxaa bayse sameeyeen hindidaas waxa waxani waxay sameeyeen waxaan asiatiga la yidhaha oo dhan bay u sameeyeen maa xataa europeankay sameeyeen baa lagu odhanaya
markaas waxaan dadkani waxa weeyaan dadku way qareen kama sheekeeyaan baa lagu oranayaa. Dadkan labaduba kama sheekeeyaan, cadaankaas iyo maxay heedan kani kale midooba kama sheekeeyaan waxaan. Marka dadkan waxaa lagu oranayaa xataa ma cadaanka ayaa sheega been ilaa waxa jirku waxa dad cadaan baa ka yimid bay ku oranayaan bariga dhexe ama carab baa ka timid shayaadiina bariga dhexe oo jirka cadsiisay bay ku oranayaan. Dadkan markii hore madow bay ahaayeen, waa beentoodu weyaan. War dadkan waxay ahaayeen dadkii maxay ahaayeen Yurubta deganaa bay ahaayeen, Yurubta tegey bay ahaayeen. Maaragtay ma waxa maxay ahaayeen la helay Yurubta oo dhan, maaragtay waxay heleen baa lagu oranayaa. Maaragtay ma aha maxay ahaayeen lafiyo wax la qodqodiyo, maaragtay ma wax la sameeyey la sasawirayo, waxa sameeyey baa lagu oranayaa. Wixii dadkii dadkan maxay ahaayeen ugaarsatadan maaragtay ma ka yimiday baa lagu oranayaa. Sawiradan maaragtay ma waxaan meelahan caynkan oo dhan wada arkaysiinana barida buurbuuran iyo waxaan dhexda buurbuuranaya waxaan waa xutuntoo balidhaay waxay ka yimaadeen baa lagu oranayaa. Waa dadkan maaragtay ugaarsatada ayaa lagu oranayaa, maxay ahaayeen ayaa saahayd baa lagu oranayaa. Marka dhulkaas wixii gelayo dhan baa lagu oranayaa dadkan bay ka yimaadeen baa lagu oranayaa. Yurubiyan kii hore dhulkaa gelayay baa lagu oranayaa dadkan bay ka yimaadeen baa lagu oranayaa. Waxaan iminka sheeganay waa shayaadiin ka timid maaragta ma oo waxaan meelahan meelahan kasoo gashay waa indo yurubiyan baa ladhaha oo meelahan bay ka yimaadeen. Waa waxaan norwuuskan iyo waxaan weeyaan waxaan iminka maaragta ma adduunka maaragta maaha qaatay baa lagu oranayaa. Mis dadkii hore maaha waxaan meelaha bay ka yimaadeen shayaadiinta dabkii weeyaan maaragta ma caabudaysa oo siday taariikh iskugu yeelaan waxay yidhaaheen baa lagu oranayaa maaha Neanderthal baan ka imanay oo badhadhi badhadha waxay odhan jireen baa lagu leeyahay awal adduunka waxaa laga wala yimid Neanderthal oo Neanderthal ayaa Afrikada galay oo badhadhi badhadha iyo Cro-Magnon iyo waxbay heleen baa lagu oranayaa. Lafiya meelaha keeneen in isweekaayo ha waa lafahana waa Yurub baa laga Faransiiskii waxbay keeneen baan ka filay ha waa lafaha baa ugu ayay adduunka ugu horreeyay waxbay oranayaan. Maaragta ma dadkii ugu horreeyay adduunku annakaan ahayn oo badhadhi badhadhayo war taariikh bay sameysteen baa lagu odhanaya. Idamaaye ay arkeen baa lagu odhanaya lafa Ethiopia ka soo baxo maaragta ma ay hirtu ilaahin way yaabeen. Markaas lafaha Ethiopia ayaa kharibo maxay qorshuhugii maaragta ma bedelay. Markaabay lafa kale baadheen baa lagu odhanaya say usoo doodana inuu Neanderthal meelaha jirayo maaragta ma say dib iskugu geliyaan meelahaas maaragta ma ay wax ilaahin waxba meelaha kasoo noqdo dhulka Yurubta oo Neanderthal baa kasoo noqdo dadkan si sameeyo badhadhi badhadha waxba way waayeen baa lagu odhanaya. Lafaha meelaha Ethiopia dhulka ka heleen biyo bariga baxay Afrikada lagu odhanaya waxay noqdeen lafa qadiimi oo dadkii ugu horreeyay adduunka. Markaaba ayay dhakad xooqdeen baa lagu oranayaa ay jireen waa inaan wax kale helnaa waxbay doodooneen baa lagu oranayaa. Markaaba u kaceen baa lagu oranayaa dhulka iyo Morocco iyo waxbay layaa lafa laga helay baa lagu oranayaa ayaa markaa ka heleen. Lafahaasi waxaa noqda lafa da'yar baa lagu oranayaa 180,000 ayay dhaafi waayeen. Kuwan xaggan maaragta ma Ethiopia waxa weeyaan waa 200,000 iyo jarjar weeyaan. Haddana haddaad eegsid wejiga waxaa lagu oranayaa waa wejigii maaragta waxa u eegayeen sida dadka insiga imikoo kalaa lagu oranaya waxaan waa 200,000 oo sanadood baa lagu oranayaa. Waxa cajiib weye. Markaas waxaa lagu oranayaa waxaas ayaa jiray baa lagu oranayaa dhulka. Marka taaba ka yaabisa marka waxa lafay baadheen baa lagu oranayaa lafay ka heleen baa lagu oranayaa dhulkan Morocco iyo waxaas. Meesale waxay noqdeen lafa iska dhala oo maxay ahaayeen Neanderthal iyo maxay ahaayeen kuwii maaragta Ethiopia ka baxay waxaas. Markaabay sidaaheen maaragta ma 180,000 bay noqoto markaaba way ka yaraatay kuwii Ethiopia. Markaabay dib u baadheen baa lagu oranayaa waxbay sameeyeen oo maaragta ma markaaba yidhaheen ah iminka 300,000 bay noo gaadhay. Marka waxay iminka ilaaheen baa lagu oranayaa ma halkaaba laga wali imido xaggaaba ayaan Yurubta ayaa maxay ahaayeen ayaan kasoo dhaadhacay Neanderthal kasoo dhaadhacayo Afrikadii ayuu markaa halkaa kuwaaba ku fuulayo kuwaaba markaa meelahan kusoo noqday ilo Ethiopia ayay doonayaan inay ilaahay sheegtaan baa lagu oranayaa. Marka qorshaha ugu waxa weyn waa inay taariikh isku sameeyaan bay rabaan baa lagu oranayaa oo wixii ay wali ay sameynayeen ay lahaayeen maaragta ma cadaan iyo madow ayaa laga yimid oo dhulka sameeyey ayay doonayaan inay sii wadaan baa lagu oranayaa. War dadkan taariikhdooda waa lahayaa waxaa la yidhaahdaa waa indo european waa hindi waa iyo european isgalay meelaha ka yimid baa lagu oranayaa. Walaakiinse waxii oo dhan bay qalibeen baa lagu oranayaa oo waxay iska dhigeen maaragta ma inay yihiin maaragta maaha dadkii adduunkan maaragta ma siday la doortay oo kale waxay yuhuudda kaga cawdaan ilaahay yuhuudda maaragta ma waa the chosen people waxaaba ku cawdaan yuhuudda dhexdooda ay ku oranayaan ma yuhuudda sidaba iska dhigaysa wax la doortay waxay lacanka ah ma waxaabay aaminsayin baa lagu oranaya kuna. Marka waxaa lagu oranayaa waxaan isaan kaga soo sheegay meesha Nuruuska waxay soo baxeen baa lagu oranayaa waxaan indo yurubiyan la yidhaaho waxa weeyaan luqadooda haddii aad eegtid baa lagu oranayaa ma dhaafaysa maxay da 5 kun oo sanadood luqadihii meelaha ku horreeyay maaragta maaha minaan dadku ugu waxay kasoo baxeen baa lagu geeska Afrika wixii oo dhan bay ii bedeleen baa lagu oranaya ilaaheen maaragta ma annakaa keenay oo dad baa meelaha ka yimid bariga dhexe oo fuulay bay ku oranayaan maaragta maaha dad maxay ahaayeen dhukan midmidowaay oo nigrowiyida
oo marka aqligu u yeelay oo luqadda siiyay oo luqadda u keenay bay ku oranayaan. Waxa waxay aaminsan yihiin xataa maca dib bay u noqdeen baa lagu oranayaa maaragta ma maxayda 20 kun oo sannadood luqaddoodu se waxa lagu oranaya ma dhaafayso maxayda 5 kun oo sannadood mise dib bay isku celiyeen oo waxay waxa lagu oranaya waxay sheegteen baa lagu oranaya jirkan cad ayay ku oranayaan iyo suuraddan ay ilaahayn Caucasian-ka ayaa lagu oranaya ayay sheegteen baa lagu oranaya oo waxaan waxaa lagu oranaya maca jimankan wixii kasoo sheegay dadka kasoo sheekeeyey baa kuran war maca waxay sheegtaan baa lagu oranaya jimankan iyo shahaadiintan markay ayay kuran ayay sheegtaan kuran waxa weyn waa dad cadcad bay kuranayan waa tall white balahair iyo nordic balahair bay kuranayaan waa dadkaaba ayaa kuranayan ayay kuranayan waa jimankaba wan wanaagsanaayo oo maaragta maaha oo maxaynan dadka sameeyey bay kuranayan oo suuradda insiga sameeyey oo ruti beerma suuradda insiga sameeyey oo dadka sameeyey dhulkan bay ku oranayaan oo waxaan waxaan baaday oo dhan baa lagu oranayaa ma waa wada shayaadiintan baa ruti beerma nibaa meesha kasoo warama kurama wuxuu tegay beeru beeru waa meesha maaragta oo labada maxayna saldhig baa lagu oranaya shayaadiinta waa bariga dhexe iyo south america ayuu tu ula kulmaba waa iyakiibaaba lafaha baaday oo taariikhda qoray waxaan sameynay ruti beerma waa inaad daawatid filimada maaragta maay kasoo sheekeen harry potter ay lahayn maaragta ma meelaha wax lagu qorqoriyo iyo maaragta ma haddaad eegtid waa wala shayaadiintaaba ku dhex jirta ay ku oranayaan maalma shayaadiintaaba wax qurqureysa iyo badhadhii badhadhaa bay ku oranayaan maaragta ma dhukuuga taariikhdooda ee amdaaddaad eegtid waxaan uu isku wala xidhan yihin baa lagu oranayaa ruti beenma way ka duwan yihiinse faraacoonta faraacoontu waa shayaadiin kale lagu oranaya iskuma xidhna way sheeganayaan un baa lagu oranaya iyo waxaa lagu oranaya iyo waxay baadhaan baa lagu oranayaa faraacoontii waxaa lagu oranaya meesha way ka baxsadeen siri iyo waxbay dhiseen baa lagu oranaya ilbaabiya iyo dhisanayn ay furteen way baxsadeen baa lagu oranaya waxaan waxaa lagu oranaya waa shayaadiin kalaa meesha timiday oo maxayeed meesha lagu qufulay amba waxaa dad ay ku xidheen baa lagu oranaya sayna usoo bixin baa lagu oranaya oo la monitor garaynaya amba wax lagu testa garaynaya lagu oranaya dadka oo waxaa lagu oranaya mar walba waxbay sameeyaan maarag ayo lagu oranaya inay maxayeed ay baxsadaan samada ay galaan baa lagu tibeen ma qarba maca dadka ku sheega ku oranaya maaragta ma waxaan meeshan ay maaragta ma waxaan ku sameynayaan switzerland bay wax ku sameeyaan maaragta ma waxay isku dhudhuftaan maaragta ma ay yidhaahin particles iyo waxa waxaa lagu oranaya waa waxa ay sameynayaan ay ku baxsadaan ma dhulkan kaga baxaan baa lagu oranaya ruti been ma marka waxaan baa taariikh isku yeelaya lagu oranaya waxaan haddii lagaaga sheekeeya timaa ku kacay waxaan maca soomaalida ku dhex jiraan baa lagu oranaya wixii meelaha ka yimiday baa lagu oranaya waa waxaan baa samaysay baa lagu oranaya waxaad soomaalida cunaysa baa lagu oranaya waa waxan waxaan way ku cunayaan baa lagu oranaya ruti been ma wayna dhegeysatiin maxay ahaydeen carlos castanina wuxuu mid buu tegiyaa buu kuleeyaha ma wejigiisu kaluun buu ahaa buu ku oranaya ma waxaydan maxaydan maleega say yidhaahin soomaalida kale wuxuu ku oranaya sixir baan ku baraya mayse waynaan ku cunaa buu ku oranaya waa inaan maxaa ku nuugaa waa sida vampireska ayuu ku oranaya waa inaan ku nuugaa oon tabartan kaa nuugaa waa cayayaan baa lagu oranaya maaragta ma kugu dhejisnaanayo ku nuugaya oonba dadka sixirka baraa lagu oranaya waa waxaas oo dhan waxaan ka samaysayn baa lagu oranaya insigu iskaga kaasoo dhigaya sheekh buu iskaga kaasoo dhigaya sharmuutu iskaga kaasoo dhigaya waxa isagaa ku nuugaya caruurtiisa dabadaloolkii dabajilee caanu way ku nuugayaan baa lagu oranaya way kugu dhejisnaanayaan waxaan baa meesha ka buuxa lagu oranaya weliba kani maxay soomaalida ku dhex jira waa kugu cawaansan baa lagu oranaya cawaan fuqara cawaan waa hoosta baa lagu oranaya maaragta ma ay sameeyeen waxaabaa dadka nuugeen waxna haddii lagaga sheegaya timaa ku kacay